bismillaahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wa barakaat waxaanu wanaagsan saaxibayaal meel kastoo aad joogtaan iyo solboodna la socotaan halkani waa shabakadda warbaahinta ee qiima t v oo allaaba idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda soomaaliya iyo caalamka intiisa kale qodobada xiisaa leh xilligaananu soo qaadan doonno waxaa ka mid ah bankiga adduunka ayaa soo bandhigay fadeexad hor leh oo ku saabsan musuq maasuq xooggan oo ka dhexdhacay hay-adaha dowladda federaalka ee soomaaliya iyo dhaqaalo loogu talagalay in ummadda soomaaliyeed mashaariicyo loogu filiyo hase ahaatee dowladda federaalka soomaaliya ayuu weyday inay soo bandhigto caddeemaha mashaariicyadaasi la fuliyey iyo sidoo kale dhaqaalahaasi halka ay ku baxeen dacwado ay gudbiyeen qaar ka mid ah dowlad gobodyada dalka ka dhisan oo dowladda federaalka soomaaliya xujo weyn ay ku noqotay ayaan eegi doonaa waxaa kaloo aqhbaaraadka aan soo qaadan doonno oo ka mid ah ciidamada admis oo dalka haddii ay ka baxaan ciidan kale oo ka socda dowladaha afrika lagu beddalayo heshiis ay seexday dowladda federaalka oo qayaano qaran lagu tilmaamayo isla markaana ka hor imaanaya dowladnimada soomaaliya iyo madaxbanaanyada dalka ayaan eegi doonaa maxay la xiriiraan mashaariiciyada aan dhammaadka lahayn ee ciidamada shisheeye soomaaliya loogu soo daabulayo tafaasiil ayaan idinka sii doonaa mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka ee soomaaliya oo wada abaabulka mowshin ka dhanna heshiisyadii faraha badnaa oo ay gaartae dowladda federaalka kuwaasi oo iminka caddeeyay heshiisyadii ay gashay dowladda sanadkan iyo sanadkii hore dib loo laalayo oo aysan noqon doonin kuwo hirgala guu xooggan oo baarlamaanka soomaaliya haatan ka dhex taagan iyada oo la filayo maalmaha soo aadan gudahood in uu furmo kulamada golaha shacabka warbixin ayaan idiikaga haynaa dhammaan qodobadaasi iyo falanqayn guud oo ku saabsan siyaasadda waddanka ayaan ku jeejeexi doonaa idaacaddeenan soo dhawaada daawadayaal halkanii waa warbaahinta qiima t v oo idila socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey muuqaalka le garay haddii uu idii soo gaaro isku soo noqod iyo daawasho wacan ayaanu dilenahay saaxibayaal aynu ku bilowno faahfaahinta amuurta oo dhammaystiran fadeexado xooggan ayaa haatan dibadda usoo baxaya oo la xiriira musuq xooggan oo la warinayo in ay ku kacday dowladda federaalka ah ee soomaaliya bangiga adduunka ayaa ka dalbaday wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka in ay xisaab celin ka samayso mashaariiciyadii loogu deeqay soomaaliya bilihii lasoo dhaafay iyo sanadkii tegay hase ahaatee waxay xukuumadda federaalka la warinayaa inay ku guuldaraysatay dib ucelinta xisaabaadkaasi iyo halka ay ku kala baxeen dhaqaalihii loogu deeqay dowladda federaalka ee la rabay in mashaariicyo lagu fuliyo dalka balse waxay taasi ay keentay in dowladda federaalka ay weydo xisaabcelin saxa oo markaasi lagu qanco waxaana dibu dhac uu ku yimid dhaqaalo kale oo warldi bank uu ku bixi lahaa soomaaliya si ay usii socdaan mashaariicyadaasi waxay tani daboolka ka qaaday musuqa xooggan ee ka dhacaya gudaha dalka lacagaha dowladda soomaaliya xisaab celinta saxday u weyday ayaa ah malaayiin dollar halka maamulada dalkana mashaariicyadaasi aysan waxba ka gaarin iyada oo laga xusi karo somalilan oo sheegta inay goonigoosa tahay puntland iyo maamulo kale dhinaca kale warld bank ayaa sheegay inuu kor u haynayo isla markaana uu fasaxi doonin mashaariiciyada ilaa iyo dowladda federaalka soomaaliya ay la timaado xisaab celin sax a oo lagu qanci karo ma ahan markii ugu horreysay oo sidaani oo kale villa soomaaliya iyo xubnaha talada dalka haya ay la kulmaan fadeexado waaweyn waxaana isdhex qaaday sanadkan musuq maasuq xooggan oo dhinaca hay-adaha dowladda federaalka si xooggan loogaga soo tabiyey geesta kale qaar ka mid a dowlad goboleedyada ayaa gudbiyay dacwado xasaasi ah oo ka dhana dowladda federaalka ee soomaaliya waxaana dacwadahaasi laga xusi karaa oo ka mid ah in mashaariicyada aanan loosoo dhex marsiinin dowladda federaalka oo si gaar ah dacwadda oo si gaara mashaariicyada iyaga loosiyo sida ku xusneyd dacwadaha loo gudbiyay xubnaha beesha caalamka gaar ahaan safiirada ee ku sugan muqdisho tani waa arrin kale oo xasaasi ah oo saameysay dowladda federaalka dhinaca kale waxaa xusid mudan in hay-adaha taageera soomaaliya ee deeqbixiyaasha iyaguna loo yaqaano sidaasise la mid ah ay ugu walaacsan yihiin dhaqaalaha ay dalka ugu deeqaan iyo mashaariicyada kale oo ku baxa meela aan sax ahayn misna aan mudneen in lagu bixiyo gargaarka la musuq maasuqay sidoo kale waxaa ku jiraa kuwa loogu talagelay dadka masaakiinta ah ee ku dhibaataysan gobollada dalka soomaaliya oo ay bixiyaan hay-adaha loo yaqaano hyumanterialka balse aanu gaalin dadkii masaakiinta ahaa ee mudnaa xubno siyaasiyiin ah ayaa ku guryo dhistay ganacsi ku galay sidoo kalena safaro kala gedisan si joogto ah ugu bixiya lacagahaasi soomaaliya ayaa dib ugu laabatay sannadkan mid ka mid a lambaradii ugu hooseeyey ee heerka musuq maasuq ah ee la filayay inay ka soo kabato geesta kale waxaa dowladda federaalka ee soomaaliya gudaheed ka socda mashaariiciyada oo habab qaldan loo kala leexsanayo iyada oo siyaasi weliba oo xilka haya dowladda federaalka muddada kooban ee uu xilka hayo ka dhexfaa'iideysanayo li wararkeenan ayaad la socotaan tauuigameajgtan kulan haboon ayaan idin leenahay bal markan aynu isdultaagno baarlamaanka federaalka ee soomaaliya waxaa la filayaa lixda bishan aan ku guda jirno in ay dib u furmaan kulamadiisa maalinta sabtida ee toddobaadka soo socda xildhibaanada ayaa qaatay fasax dheer oo isugu jiray mid sharci ah iyo mid sharci dara ah gudoonka baarlamaanka soomaaliya ayaa fasaxa si dheer geliyey xildhibaanada xubno ka tirsan baarlamaanka soomaaliya oo iminka soo saaray war-saxaafadeed ayaa sheegay in ay qaadayaan tallaabooyin ay ku sheegeen in dalka lagu badbaadinayo waxaana mooshinnada ayo xubnaha baarlamaanka soomaaliya waqti xaadirkani ay gacanta ku hayaan ka mid ah mooshin ay ku laalayaan heshiisyo waaweyn oo ay gashay dowladda federaalka oo taabanaya masiirka dalka iyo wixii dhaxalreebka u ahaa dalkan heshiisyada iyo xildhibaanadan laali doonaan waxaa ka mid ah sida qaar ka mid a xildhibaanada aannu ka soo xiganay heshiiskii ay dowladda madaxweyne xasan sheekh la gashay bartamihii sanadkan dowladda turkiga kaasi oo dowladda federaalka soomaaliya weli aysan geynin baarlamaanka soomaaliya hase ahaatee ay dhaqangelisay xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee soomaaliya waxay sheegeen in heshiiskaasi uu yahay mid sharci daro ah dalkana ku keeni doona halis aada u weyn waxyaabaha kale ee xildhibaanadu doonayaan in sida weyn ugu doodaen waxaa ka mid ah kiisas ka dhacay gudaha dalka oo dhulboob ugu horeeyo iyo kiiska dhulboobka ka dhacay qabuuraha skool balisiya ee meedadka laga soo saaraya ila iyo xilligan taasi oo shacabka soomaaliyeed ay aada ugu walaaceen xildhibaanada ayaa sidoo kale waxay mooshinada ka kala wadaan madaxweynaha iyo ra-iisal wasaaraha waxa ayna xusen in dalka uu u baahan yahay badbaado meel aada u halis badan oo isgoys qhatar ah na ku sugan yahay dalka puntland iyo dowladda federaalka ayaa muddo saddex sano ku dhow wax wada shaqeyn aannu lahayn oo aannu isku imaanin mucaaradka soomaaliya oo ay ku jiraan madaxdii hore ee waddanka ayaa sidaasisla mid ah ayana ka walaacsan xaaladda dalka iyo boobkii lagu sameeyey sida ay sheegeen dastuurka dalka ee heshiiska lagu ahaa furmitaanka kulamada baarlamaanka ee maalinta sabtida ee toddobaadka soo socda waa marxalad kale oo xasaasi ah iyadoo albaabo siyaasadeed oo aad u kulul ay ku furmayaan villas soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya dhinaca kale waxaa socda damac ku aadan villas soomaaliya oo rabta inay isbeddel ku samayso guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk soomaaliya haddii ay taasi u suura gasho villas soomaaliya guudahaan saaxibayaal qaybtatan ayaa intaasi ku dhan tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafenaa amaano allah nabad geliyo